السلام عليكم. تاوداش ان جعلنا هاي كسو دوازا جنرالك عبد السلام رشيد هدو يا سبحانه وتعالى ادمه ما انتو حنال كان يكو سوق بين دونا وحلى يرى ستريم با اوكي عشر كان وعشر كي تضبط كورس كان كبرنين اي موشن غراف كسكا غارهان افتر افكتي اوكي حنجوقنا هالكان حنجوقنا مركا حنلنا هاي marka directan inu program ka noqdo hal sameeya window workspace halha workspace kid waxa la taabtaa meel ku qoran tahay reset default sidoo ha ay kaaga dhigaya marka san tahay waxaan sameeyneynaa marka project san u yahay new composition ay awarnayna qab composition loo awraa taqaana marka meeshan waxaan qoraynaa trim stream sida ogsoon tiin ba meeshan waxaan ka dhigaynaa waxaan ku raadaa 10 oo kale nooc soo kaas ka ahto sida ogsoon tiin ba marka 10 sameeyo waxaan sameeyaa wax la yiraahdo waxaan ku raadaa course waxaa la socda yani practical la socda sorry meeshan waxaan ka dhigaynaa waxaan ku raadaa 1920 height kan waxaan ka dhigaynaa 1080 size kaas ugu fiican markaad rabtid inaad program sameysid yani video soo maarta sameysid animation ah okay waxaan sameynaynaa horta marka hore practice ka sameynaynaa kadibna ayaan waxaan sameynaynaa hal program oo aad iyo aad u maaragtay u tayo badan markaysan inoo soo baxdo waxaan soo qaadanaynaa trim board waxa weeye tusaale ahaan trim board waxa waaye tusaale ahaan waxaa soo qaadatay kano kala soo qaadatay waxaan ku raadaa sidan ayaa u sawirtay xafwan ha waxyaasan u sawirtay okay waxa ayaa saas u sawirtay tusaale ahaan marka fiilka oo kale aan ka joojinayna waxaa leenahay fiil uma rabno fiilka jooji stroke marka wax yaraan badinaynaa stroke marka saas u yara badino okay saas ayay inoo noqonaysaa okay sidaas ayay inoo noqonaysaa marka shape kana marka right click ku leenahay marka right click ku dhaano aan iraade shape kan saas u dooranayna marka u doorano shape ka meeshii hoose falaarti san furayna marka aan furno meel ku qoran tahay edge ayaa taabanaysa waxyaaban qaar baynu qaadan doonaa bas waxaan maanta baranayna trim board marka trim board aad meeshaan ha ku soo galayo trim board 1 ay ku soo galayo okay trim both one ku soo galo trim both one ka yaas loo sii furaa kadib marka trim both ku wuxuu leeyahay wax la yiraahdo start end uu leeyahay offset kan hadda maaha insha allah marka la qaadan doona laakiin hadda start iyo end ayaan baranaynaa maxaa ku raada tusaale ahaan marka start iyo end oo maaragta aad tiqiinay ha u maleynin okay end oo kale hadda by default boqol ayuu saaran yahay yani markaad rabtid marka end ee kada end marka aragtid wajida yani zero ayuu kusoo baxayaa zero ayuu kusoo bilaabanayaa eber ayuu kusoo bilaabanayaa ilaa iyo wuxuu keenayaa boqol okay laakiin maxaan ku raadaa startiga wuxuu ka kacayaa eber eber marka waxay u tahay isaga buuxo yani hadda inuu buuxa baalka maaragtaay wareega waxaan sameynay iyadan waxaa hareeyey yani cadaan kalar cadaana marka hadal fiir marka haddaa meesha boqol ka dhigno de wuu soo yaraanaya wuu soo yaraanaya wuu soo yaraanaya wuu soo yaraanaya markaysa marka meeshan boqol ayaa maaragtay boqolkii wuxuu u fahmaa inay tahay wixii ever markay ever tahayna wuxuu u fahmaa inuu boqol tahay yani ma garatee marka ending badan iska adeegso okay mar laakiin labadaba isla adeegso waa jirtaa okay by default sidaana ahayd okay waxaan leenahay marka marka one maraysid okay one marka maraysid
waxaa sameysaa ama kala barka oo kale marka boreysa inta uun gaarin endiga taabo. Okay, endigana zero ka bilow. Okay, zero ka bilow waxaa lamid tahay yani eber ka soo bilow xariga marka soo buuxi. Okay, kadib markaad marsiinayso laba sakin markaad marsiinayso meeshaan boqol ka dhig, fahmaysaa? Ma samaynaa aragno sidaasuu samaynaa, ma fahmaysaa? Sidaasi ayuu samaynaya. Okay, haddaa rtid waxaa gelin kartaa, waxaa u yeeli kartaa, waxaan ku iraahda waxaa u yeeli kartaa, waxaa u bixin kartaa baashii aan dhehe, waxaa u samayn kartaa easy is si wixii ay u noqdaan wax maarata qurux badan. De ma arkaysaa, waa soo yara dhaweyn kartaa mas ayuu u ekaada mas, maanta mas maa barnasa isu socni, ma fahmaysaa? Okay, sidoo kale eeg kana iska daleedno trimbothka waxyaabaha u tira waxa waaye wax ayaa lagu sawiraa ma garatee. Marka hore after effectiga lagu soo sameeyaa aan iraahda illustratorka, kadibaa maaragta lala imaadaa marka intaa lagu dhadhaajiya. Marka waxaan sameynaynaa marka problemkii aan sameynaynaa yani programkii oo practice-ka ah, meeshaan ayaan kili ku siinaynaa hoos ay u jiijiidaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa ellipse tool marka soo qaadano meeshaan shift anaga lahayna ayaan saas u sawiraynaa. Okay, fieldka waan soo furaynaa, fieldka waxaan leenahay maaragtaay fiel. Okay, meeshaan kili kusi waxaan siinaynaa kalar noocaas oo kalaan siinaynaa. Okay, marka kalar noocaas siino waxaan yara siinaynaa kala iska noocaasa. Good, marka kalar noocaas aan siino. Okay, anchor point-igiisa waxaan dhigaynaa meeshaan dhexe ayaan dhigaynaa, anchor point-igiisa dhex bartamaan u dhigaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa maxaan ku yiraahdaa waxaan soo qaadanaynaa qoraal ayaan soo qaadanaynaa meeshaan ayaan ku qoraynaa tusaale ahaan 75 waxaan ku yiraahdaa percentage. Okay, kadibna meeshaan farta waxaynu ka dhigaynaa okay stranger oo kale stranger far oo maxa qurux badan waa. Kadibna waynu yar weynaynaynaa. Okay, markaas asu yar weynayno. Okay, xoogaa hoos ayaan usoo yar dhigaynaa. Okay, marka intaas noo soo baxdo marka intaas sameyno aan iraahde kalarka intiyeed waxaan saaraynaa kalar iska maaragtaa noocaas oo kale ah. Okay, marka intaan yara sameyno meeshaan effects aan galeynaa, effects markaa galno waxaan soo qaadanaynaa wax la yiraahdo waxaan soo qaadanaynaa number. Okay, kadib waan soo yar qaadanaynaa, kadibna 75 ku kor aadinaynaa. Marka 75 ku aadino okay center aan leenahay. Okay, centerka sugu aadi. Okay, meeshaan waxaanu leenahay maxay waxaan rabno maxay tahay anaga waxaan rabno waxaa waaye tusaale ahaan maxaynu rabnaa number ayaan rabnaa. Marka meeshaan maxaan ku iraahdaa inta sizeka laga bedelaa inta maxaan ku iraahdaa valueska laga bedelaa ma garatee? Okay, tusaale meesha waxaan leenaa 75. Okay, sidaa aragto marka 75 dhibic maxaa la socoto wuu yar weynay. Okay, sidaan u yar weynayno projectiga tag. Okay, kan close naga dhe qaybta karakterka tag yar weynay yani marka aad 75 waxaa la socdo marka effectskay ku laabo
meesha hadaan dhahno, hadda tusaale ahaan hadaan dhahno, maxaan ku iraahdaa numeric aan dhahno, maxaan ku iraahdaa hexadecimal, sidaas ugu soo baxaa, wuu badanaa. Marka hadaan dhahno time-na, trimr u leeyahay, ma garatay? Marka waxaan saaraynaa marka meeshaas number, marka number dhahno meeshaan waxaan leenahay zero karik, ama meeshaan hoose 75 hataa karik, way badato ma arkaysaa 10 digit. Marka waxaan leenahay zero digit, okay, maxaa aragtaa marka meesha waxaa ka aragtaa 75 oo keliya. Okay, 75 aa aragtaa. Waxaan kale aan samaynaynaa okay tan positionkii waaye. Okay, maxaa kale okay, sizeka farta marka eeg, sizekan meeshaa laga badin karaa, ma aragtaa? Ka badi anchor pointiga soo qabo dhex bartamaha kusoo beeg. Okay, marka 75 dhahnay, okay, meel xasaasi aan maraynaa, waxaan gelinaynaa charger ayaan gelinayaa computerka, fadlan la soco casharka. Okay, 75-ta waxaan siinaynaa color oo ah maxay, waxaan siinaynaa color noocaas oo kale ah, la soco wax yar kor u yar qaad qoraalkana. Okay, not bad. Sidaas baa ahaado, sidaas ahaado. Waxaan leenahay 75-ta ku adinayna, waxaan dhan waan dhameynay farti kalaan siinay, wixii dhan waan sameynay, qaybtan waan kasoo dhamaana. Marka meeshaan meel u dhow, marka okay, meel u yara dhow aan maxaan ku qoreynaa marka boqoley, yani meeshaan waxaan leenahay percentage, yani percentage, kadibna waan yareynaynaa. Okay, kalarkeedana waxaan siinaynaa cadaan. Afwan, delete, sorry, control z. Okay, kan waxaan sameynaynaa percentage aan soo qaadanaynaa, kadibna percentage aan soo qoreynaa. Markaan qorno percentage-ka waan u yar badinaynaa tirada, kadibna soo qabanaynaa, waxaan keenaynaa halkan, camal keenaynaa. Marka halkan saas u keeno, waxaan ku yiraahdaa wareegiina waa la sameyna, waa la faceynaynaa. Marka intaan sameyno, intaan soo igamaysid, marka trim both haddaad rabtid background kuma shaqeeyo, waxaa waraa marka wixii inaad ka dhigtid stroke, yani ma garatee? Marka background-ka tageynaa, kadibna stroke ayaan u badinaynaa, stroke ayaan u badinaynaa. Fiilkana waxaan leenahay waa ka qaadaynaa, fiilkana ka qaad nande. Okay, casharka aad u fudud yahay, fadlan la soco. Okay, marka intaan sameyno, waxaan soo qaadaynaa marka waxaan soo qaadaynaa, waxaan tegaynaa, maxaan ku raadaa, waxaan tegaynaa qaybta hoose shape-ka, shape-kunkaas saas u doorano. Waxaan sameynaynaa right click ayaan leenahay, waqti nagu soco. Okay, right click iska yar boobsiinayna, right meeshaana furayna. Marka meeshaan furno shape-ka, shape-ku wareegan ka hadlaya, kadibna add aan leenahay, kadibna waxaan leenahay trim ball. Trim ball marka kusoo dhufano, kadib meeshaan furayna. Marka meeshaan furno, kadibna waxaan leenahay okay, markuu meesha soo kale bilaaw, intuusan 1 second gaarin, ayaan waxaanu leenahay saacadda daar. Marka saacadda daartid, waxay yara soco wano kale, yacni marka markuu saacadda saas u yara daaro, cafwan, markuu saacadda saas u yara daaro,
إبركك. مركو إبركك ديغو مركو مرايو وانو كالي مركو مرايانا فيري وصوري غنا وصوري غنا وصوري غنا وصوري غنا وصوري وحان رانوك إنو تضوات تنشانكو صفرستو بقول كيو تضوات تشانو كالي فهمت مركا تضوات تشان تاكو إكينينا زيرو كسو بلاوة إلا تضوات تشانو يكينينا كدمنا ماشانا هيلات غرينينا كدمنا حالينا رايت كليك key frame assistance easy is بلا دقينا وحسمينا good بلا فانتي اوكي ساسو سمينا مركا انت انتاس جارين مركا الى بسيغة فور مركا الى بسيغة فور تيد كدب ستروغيز فور يعني عفوا الى بسيغة مركا ساستاي حولي الى بسيغة ستروغ ايولي يعني ستروغ ستروغيز فورينا marka stroke furno meeshaas ay ku qoran tahay round cap ay ka dhigayna yaani hadu ku wareegana fiiri mila fahantay round john okay marka fiiri good sas marka meeshan maxaan ku raadaa stroke ayaa mar meeshan round cap iyo round john ay ka dhigayna marka aad ka dhigtid okay marka intaas aan ka dhigno marka he inta si ka yara dhigno kana duplicate ku sameeyna control d ayan leena marka control d daano hoos aan iska cancelina control d marka daano meeshan furayna marka meeshan furno marka yar meeshan yar furno waxaan ka sii furayna contrast kadran trim both ka ayan ka tirayna meeshan trim both ka aan ka tirno فرتن وحن كده جينا يعني ستروك وحن كده جينا ستروك وحن كير كده جينا أذي نوع سكر أم جدود وكر كريك بقى مقرتي أنا عمرك حسابنا إك جيد هاسو سمعنا عمرك بلو فانتي بلو فانتين أوكي جدودكم في عنا عمرك جدود كان كير قادم هذا كل ما عاش كل سكسي اوكي انا ايك نمر كده اوكي كان كورا مركا كان كورا وكالة او حان كده انا ساقنا بلوك حان كيرا دي انا بلوك يلو فانتي اوكي ماش باك جرون كهوسان حان كده انا حان لنا هاي نيو سريوت hankar yar dhigana wide oo kale ma garato wide oo ciir ku jirto kadibna okay aan leenahay kadibna okay aan leenahay kadibna waxaan soo qabanaynaa hoos aynu keenaynaa kadibna okay background-ka marka yani ana solid ka hoose isagana kalarkiisa waxaan ka yar dhigaynaa okay kalar iska noocaas oo kale ah okay aan aragno good not bad farta todobaatii shantan yani todobaatii shantan kalarkeeda waxaan ka dhigaynaa noocaas oo kale aan ka dhigaynaa markaan ka dhigno waxaa ku saartay boqolkiiba ku saartay boqolkiibana ayadan waxaan ka dhigaynaa okay kalar gaduud aan ka dhigaynaa ama waxaan saarinaa okay noocaas oo kalaan saarayna kadibna aanu aragno wax dhacay good event saasaa loo sameeya marka boqolley saasaa loo sameeya okay intaas waan yar fahmay marka waxaan ku laabanaynaa 75 ku laabanaynaa marka 75 ku laabano okay intu kasoo bilaabanaa baalka meesha kasoo yar bilaabanaya marka waxaan leenahay value-ga meesha saas u doorneynaa kadibna meesha todobaad shanta ku qornay zero ayaan leenahay markaan zero dhaano oo keyframe u sameyno waynu yar wadeenaa okay waxaan geynaynaa meesha kale meesha waxaan ku qoreynaa markaas todobaatan iyo shan okay aan aragno waxaan sameynaa okay
اوكي دمان وحان وضحري كدبنا يوتا وسيدا واركتد كدبنا ماشان حان كدبنا easy مركا right كليك ده كدبنا keyframe assistance easy is اوكي وان سي ايا دمان تلف عينينا سلف عينينا كدبنا ماشي سكر كين كان يرى ديري استغنى انا صوب لونه جيد الى هذا محل انت تسمعني مكا هادي كرتا مركا بقول لي ذو كلا دي كرتا بقول لي هانا دي كرتا مركا مركا انت سمعني مركا انت سمعني لما هو حيو جيلين كرتا محنكور هذا انت مدى جيلي محنكور هذا محنكور هذا بريكوز بوسيشن كدبنا محنكور هذا أبلانو أوكي مركا وإلفا انت جعلا ترين بوت إفا إذا ديسا ترين بوت حق كلي ربا ميل وقوية لسعود إن شاء الله عشرة صوت سعود سفي عنا ينوغو برندورنا مركا انت عشر لما يقول كل من دون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.